dhacdooyinka ka dhacay degmada ceelwaaq iyo ceel cadde oo ahayd arrinta duqeynta ay wax ku noqdeen dad shacab ah. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay inaysan mar dambe dhicin arrimahaasoo kale. Islamar ahaantaasna waa ka tacsiyeynaynaa dadka wax ku noqday, baaritaan baana lagu jiraa. Arrintaasna dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay dabagasho xaaladdeeda iyo qaababkaas waxa ay u dhaceen waxaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliyeed in ay arrintaa qaabka ay u dhacday iyo systemka iyo diyuuradahaas meesha ay ka socdeen in iyadana maaragtay muxuu ahaay ay dabagasho. Annaguna dadkii Soomaaliyeed oo wax ku noqdayna waa u tacsiyeynaynaa, waa ka xunnahay, mana doonayna dhacdooyinkaas mar dambe inay soo noqnoqdaan dhacdooyinkaasoo kale. Marka waxaan isleenahay mar walba wuu jiraa cadowga Al-Shabaab, loo baahan yahay in lagu xoreeyo dadka iyo dadka Soomaaliyeed, laakiin haddana waa in la xaq dhowro dadka Soomaaliyeed oo ku dhex jiro cadowgaas si aysan waxyeelo u gaarin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, shirkanagana si wanaagsan ayuu ku dhammaaday.